madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigu oo hoggaaminayay ayaa goor dhaweey dalka ku soo laabtay kadib safar 3 maalmood oo u dambeeyay ugu maqnaa dalka Kenya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa warfidiyeenka kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Ciigaal ee magaalada Hargeysa waxaanu ka warbixiyay kulankii dhexmaray madaxweynaha dalka Kenya iyo mas'uuliyiinta kale ee ka socotay waddankaasi waxaanu madaxweynuhu sheegay in warmurtiyeedkii ay soo saareen labada dal ee Soomaaliland iyo Kenya uu ahmiyad gaar ah u lahaa Soomaaliland haddana waa waajib de in la soo waramo marka wararku xogay ay midu aad u xisa galiya ay xasaasidu galiya socdaalka aan ku tagnaa saa ka warqabtaan waxa martiqaad dawladda Kenya ay nasiisay oo madaxweynuhu martiqaaday si wacan markii aanu tagnay markii baan lagu barraajin ee madaxweynaha waa la kulanay si wanaagsanna waa loo soo dhaweeyay qodobadii aanu ka wada hadalay dhammaantood waxaanu soo gelnay miidiyaha oo u aragtay waxa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay inuu hadal wada galay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu publiga u soo bandhignay waxaanu ku hadalnay qodobadina waa wada haysaa waxaan u aragnaa inay ahayd guur Soomaaliland soo hoytay waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisay badan ula gelin inkastoo xul jiray oo madaxweynayaashu tageen Ciigaal baa tagay la una xaristay oo daah riyaalaha tagay laakiin ma aynaan gelin heshiisay waaweyn xulkeena ma xumayn oo xul joogto waa lahayn laakiin isdhexgal iyo wada shaqeyn ma aan lahayn wixii xoog la saaray dhinac walba waa ka hadalay mustaqbalka ganacsiga waxbarashada maalgashiga wixii la isku dhaamo dhan in la is wadaarsado nabad lagu wada dhaqmo geeskan oo xasarad badan aanu ku noolahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiin waxba warkii idinku cilmaayo waa akhrideen laakiin qolada jaraa'idku waxay iska jecel yihiin haddana inuu la meel baa yar xoqanayse tu gudaha iyo tu dibaddaba waxba yar xoqanaye inaanu taag iska wareysano waa ogolahay marka su'aalaha la siiyay madaxweyne Biixi oo wax laga weydiiyay in heshiiska magaalada Nairobi ay ku gaareen dalalka Soomaaliland iyo Kenya uu ka mid ahaa ictiraaf waxaanu madaxweynuhu kaga jawaabay wuu ku jiraa kamaragsheega wuxuu kugu jiraa waxa laga wada hadlayaa wixii laba dal u dara maalin horena waxay weydiinayeen ma BBC mise Voice oo yiri ictiraafka miyaa ka hadlaysa cid kasta inuu u tagno qof kasta oo ajnabiya oo mas'uula oo siyaasad meel ku hayo ay Soomaaliland aragto adigana ku dhaho qof aragto adigaaga sadad dad kulanto waxaad weerto walaal maxaa loo ictiraaf waay ardayga meel taga wuxuu maxaa loo ictiraaf waay marka dhalinyaradii imika joogtay waa saaray oo qofkii qof salaam u leeyahay ninku arko ee xil haya wasiir agaasime ambassador qof kasta Soomaaliland wuxuu ku bilaabayaa Soomaaliland maxaa loo ictiraaf waay marka qoladan gaweer maxaad maleen hadalka hadii aan laga bilaabin ictiraafku waa quraan aan bisinkii lagu bilaabay cid kasta oo tagno marka waa laga wada laakiin ma waxaad fulaysaa wixii lagu wada hadlay arrinta laga yiri inaan miidiya kaaga sheego taasna waa maya kooxa qas dowladda way madaxweyne hadda ku wadiyo laba su'aalo dhan dhan su'aalo dhan su'aasha koowaad waa markii labada dowladda federaalka ee Soomaaliya wadana tagteen xiriirka u jirta diblomaasiyadda idinku Soomaaliland ahaan mowqifkiinu muxuu sidee u aragtaan su'aasha koowaad talabaad dacwad bay Soomaaliland ahaan idinka gudbisay shir baana Jabuuti lagu qaban doonaa urur weynaa eegad ee gobolku 20 bishan oo maxay dareenkiina ku aadan halkaana horta hadda dareenkarku ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay xilqaadka u jiraan qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan su'aalad waxay fureen albaab dib yar oo ictiraaf ku imanayo taa socodka aynu barno kulwan baarin ba dowlad u meel rashariyo taas ay ka tagayo afar ay ku tagay dowlad boo ka bixi inaguna wada degi doona anuu saas aan warka dowladda iyaga xirka jara soo ma inaguna maxay ugu waajiba inaan dowladu ban la shiro oo arrintena kala hadlo dowlad oran karsan ay kala hadlin arrintena ma jirto bilaad ma isbaahay dowladda waxaan ku dhahanaa ma qasabno
waxaan ugu waxaan u dhahay Soomaaliland oo sadex sano jirtay oo sidaas ah waxaan u doonaa inuu hadlo oo wixii aanu ka heshiin karaa inuu ka heshiino nabad ku wada noolaan ninku salaamiya diidisa marka aniga taas ay faran oo ii dhibteen idinkana way farantay wariye arday baamishtar qofra Soomaaliland xuquuqdeena caalamka waa ugu halgabeynaa qof safaarad iyo dowlad midba wax laana Soomaaliland waa tan way socotaa way dhisan tahay waxay ku leedahay wax mudan qabsan kara kayna wax mudan qabsan karo masalan ninkan i dhigeen midaba saaray marka qoladan hadday nin walba ay ka diidayaan meel waa galina waa ka diidina Jabuuti shirka waa igad boo ka socdaa hadda qorshaygu hore kuma jirin waxaan u maleeyaa hadday inay igad ka wada hadlayso waana dacwada qoladan geysay oo kare iyo saabsan doota laakiin waa tagayna mid walba tagayna waa ka saarayna Soomaaliland qaadka mirogo ka jira oo diyaaradu ku yimaada mar Soomaaliland qayb ma taqaanay oo halkan argisana waa ka soo dega oo ma inaan mamnuucin qolo waliba wixii ay bucshara haysay ibinaysa iyagu qaad bay haya kafe bay haya shaah bay haya xoolo waaweyn bay haya inagana wax rabo waxaan geerino waxaanu tacabno oo aynu geyna la rabaa ma la rabaa inaanu muranno oo muruqeena laabno waxa weeye maxaad iga ibinaysaa bay ku leeyihiin konton milyan baan ahay dalka saddexaad ee Afrika xagga dhaqaalaha ugu sarreeya lahay marka South Africa iyo laga reebo iyo Angola waa dalka saddexaad ee ugu qarisan marka anigu waxaanu geerina ma kaftan ma hadal ma daa inuu isugu faano magabayada hore inaga laga reebo waxaanu geerina waxaan qabaa inuu xidadiisu dheeraan doonaan oo ay ku xirantahay hadba seen inuu isu fahmo iyo waxaanu kala iibino marka inaga igaba arayga tooda waxay iga magil haday sayaan laba dalba sayaan marka tooda ka baray laakiin teenu inaga wadana mudane madaxweyne magacaygu waa Liban Cismaan waxaan ka socdaa telefishan ka yar hadii imika dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay heshiiyaan maadaama loo leeyahay wax lagu cadaadinayaa arrintan waxa lagu cadaadinayaa Soomaaliga lagu cadaadinayaa ma laga yaabo in heshiisyo badan oo aan la qabanayn inay naga baxaan oo maxaad u qaadan weyday halkaad ka qaadanaysaa waxa la leeyahay hadii la cadaadiyaa saasayn doona maxaad u qaadan weyday Soomaaliya iyo Soomaalidu heshiiyey meesha way ka saarayaan qodob kale oo xidda oo misaysa karaan waxaan maskaxda soo ugu sheegay tayar ugu sheegaysa hadda fiirro hadda raacis waxaan ku yiri arrintaas gudoon uga hadlay waxyaalaha dhiteelkeena oo sirida deega filmisi miidiyahan soo dhigo wax badan baan miidiyahan u ogoleyn adiguna aad goosheen aad soo baarato waa mudane madaxweyne magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwaab waxa uu diinayaa su'aal ku taxalluqda Soomaali siyaasiyiin Soomaaliland oo xilal Soomaaliland ka haya muddo 4 sano ama 5 sano intii joogan ayay Soomaaliland cafi soo weydiisteen shacabka Soomaaliland arrintaasi waxay ku abuurteen niyad siyaasigii Soomaaliya joogay ee Soomaaliland maalin walba lahaa waa qayb ka mid ah Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliland ee doonaya qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland arrintaasi dhaawac bay ku keentay ka xukuumad ahaan maxay diga meel yaala siyaasiyiinta Soomaaliya taga ee haddana iyaga intaan farsana soo hayaan halkan soo noqday warqada cafiska loo fidiyay horta dawa sharci noo yaala qofka Soomaaliland darki meel kasta uu joogo hadduu dalka dambi ka galay iyo hadduu cid dambi kale inuu dambiga cafiska weydiisto ama wixii uu gasteen laga jaro oo uu dalkiisa ku soo noqdo caalamka oo dhan wadanimada hadee qofka ka qaadi kartid qofka halkan u dhashay wuxuu xaq u leeyahay in laga jaro dambiga uu galay marka sharciyada inaan wax ka horreynaado qofkii dalka khiyaameeyay in la ciqaabeyo ay iska soo gelin waa sharciyad imka ay u hawlgelin laakiin marka hore sharcigan wuxuu ku dhisan yahay in qofka Soomaaliland ay gafa sharciga imka aanu hayna in saamaxad loo fuliyo hadii aanu waxyaalaha qaar kood gelin dil ay ka mid tahay waxa hadii xuduudda islaamka sharciyada islaamka ay lahayd marka waxaan u baahanahay raygaaga waan ugu waxyaalaha lafteeda
رأي وناس لكن إنه مظهر سكون رعنه أو إنه شرع كسوة صار أو إنه هالكاس كيو تجربة إنه بعنا أو إنه هاد بتوع روا إنه هبله وقاشة وضمينة تاي شيء هبل بعض ضمينة لسيدة إنه شرع كام بارس كيو الله بنو بعنا وأنا فكر في عنا سودو وين ها هذا كان يروى سومالي لاند يكيني يعني شمال سومالي لاند يصومالي هم هاي تصور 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 هاي waxaa la galay wasaaradda ay hawlu hayeen marka waa birowga in xafiiska la furo oo hawlu bilaabmaan idin kun safar iyo socod aad galin magaaliga suuqna tagin marka aad sarifto nisan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha abdi nasir kaga sarifo saacad kasta sariflaha abdi nasir sixirka ugu fiican ee suuqa noocyada lacagta oo dhan idinku adeegsanaya lambarada saadka iyo dahabka ee halkan idin ka muuqda hadaba ku xidnaada sarflaha Cabdi Nasir Ibrahim Warsame oo kala xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqda